madaxweynaha puntland mudane cabdi raxmaan sheekh maxamed farole ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayay muddada shanta sano ee soo socota iyo horumarka puntland. sida warka nooga soo diray magaalada garoowe wariyahayaga mahad cabdicali. kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda puntland, waxaana lagu soo bandhigay qorshaha shanta sano ee soo socota. kulankani waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda puntland dr cabdiraxmaan sheekh maxamuud farole, saraakiil ka socota hay-adaha UN-ka, golaha wasiirada puntland. ugureen ayaa waxaas kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda puntland injineer maxamuud cadi dir, waxaana uu ka warbixiyey heerka uu marayo qorshaha shanta sano ee soo socota. waa intii ay puntland jirtay la soo qabtay, hase ahaateen waxqabadkii puntland ee shanta sano soo socda wuxuu ka astaysan yahay qorshahaas shanta sano ee la soo cayimay ee maanta la rabo inaad ka dhiibataan aragtidiinna warbixinta markaad dhegaysataan, iyadoo ay fadhiyaan dadkii khubarada ahaa ee ka qayb galay ururinta xogtaas oo laga soo ururiyey mujtamaca, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, hay-adaha dowliga iyo mujtamaca rayidka intaba laga soo rumiyey. waxaa la rabaa maanta haddii aad idinka dhigo aragtidiina inaad ku darsataan taageeradeedana ay ka qayb gashay meesha caalamka sida UNDP oo expertiga ka shaqaysay buuggaas bixinaysay mushaarka ay ku shaqaynayaan. madaxweynaha dowladda puntland dr cabdiraxmaan sheekh maxamuud farole oo kulankaasi madaxweynaha dowladda puntland dr cabdiraxmaan sheekh maxamuud farole oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in qorshaha shanta sano ee puntland uu yahay kii labaad ee laga hirgeliyo deegaanada puntland. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. madaxda dowladda, wakiilada beesha caalamka gaar ahaan kuwa qaramada midoobay iyo hay-adaha kale oo caalamiga ah, wakiiladooda maanta halkan fadhiya, marti sharafta kale ay ku jiraan khubaradii wax ka soo diyaarisay barnaamijkan qorshaha shanta sano oo puntland loo samaynayo, waa in salaamaya dhammaantiisba subax wanaagsan. marka u horeeya, waxaan jeclahay inaan sidii raggii hore u sheegay inuu xusuusiyo qorshahan shanta sano ee puntland waa kii labaad. kii hore wuxuu ahaa 2007-2011. intii ka dambeysay 2011 baa la diyaarinayey, kanaa la diyaarinayey. kii u horreeyey waxaa la bilaabay 2020-kii juun 2005-tii, markaasuu anigu ahaa wasiirka qorsheynta ee puntland. markii la sameeyey wada tagshi workshopyo la sameeyey in loo qabo in soo puntland ay samaysato qorshe sansana. Mahad Cabdicali, Arkaan Maqalka Somsad, magaalada Garoowe.